بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا سلام أصحابتي دقالقة. سؤال شي سويدين ترايا وحيته قفل بأسنة أنو لشيد كجر مكبحناية إنا نكبحي موية حلقة لمجرمية يبا في عنا ليت دي قفل بأسنة إحنا لشينا أنك بحلها ويلي بس سهلة في عنا ليت لكن وحي كحر انتهاي هاد بقفكاس نوع أوياي إي درجة أوكويا إي هيرك نرشاد أوكجو داد وحاجيرو مرنا ما نرشاد آلن كبحين كرين oo muqaddas ah oo sunnah dadka sunta waxaad ku qasban tahay inaad la tacaamushid oo aad la dhaqantid laakiin xikmad aad kula dhaqantid oo aad ilaalisid oo adigana aad ilaalisid tusaale dadka qaar oo sunta hadii ay yihiin waalidkaaga seen noloshaad ugu bixinay ma ka bixin kartid hadii ay yihiin walaalahaaga se ugu bixinay walaalaha kula dhashay hadii ay noqdaan ilaahay noo makase ma ka bixin kartid noloshaad caruurtaada ilaahay noo makase hadii ay noqdaan seen noloshaad ugu bixinay ma ka bixin kartid سيغاغ او ويلي رجعي كاغا ديمانتاي حاس كاغا او عرور كو لشي او ويلي رجعي كاغا ديمانتاي او ويلي اد ليداي رجو لاباداس ايغان مكا بحين كرت او اديغ رجاد اي ويلي كاغا ديمانتاي رجادا دي كو حرنتاي كو واسيتي لكن كو اذن كو بحين كرين دي رجادا كو واد كو نولشادا كا اهوا قفل بو اصون اي هدي نولشادا سي سهل انتا او بحسيت اد محيط اد كسعون ليد وفي عنا ليد لكن هدي اي نقدان كو كو دو oo maxay ahayteen noloshaada darajada koowaad kaga jira ma ka bixin kartid waxaa ku qasban tahay inaad dadkii la dhaqantid ayaga aad ilaalisid adigana aad ilaalisid ayaad ku qasban tahay wax haddii aad fahantid dadkan ama aad baratid sida loola dhaqmana wax adag ma ahan mushkiladu waxay ka jirtaa weli inta aadan baranin weli qofka inta aadan ogaanin nooc uu yahay iyo inta aadan ogaanin sida asaga loola dhaqmo wax markaad ogaatid intaas wax walba ku sahlan way ku sahlanaanayaan noloshaadana mar walba xusuuso gacantaada ay ku jirta xaqeeda iyo xuquuqdeeda ada iska leh nooc adiga aad rabtid ayaadna ka dhigan kartaa gudahaaga horta taas aamin aamin inaad tahay qof awood leh hadii aadan ahayn qof awood leh ilaahay subxaana wa tacaala noloshaada ma soo gelinayn waayo awood aad leedahay aad ku waajahdid kuwa sunta matiid qof daciifa sida dadka ay ku malayaan soo kuwa sunta ay waxay ku malayaan inaad daciif tahay laakiin ayaga maadaama noloshaada ay ku jiraan aad la dhaqantay hubaal inaad tahay qof awood leh awood leh oo weliba aad u awood badan qof aan awood lahayn ma waajihi karo qofka sunta ee mana la dhaqmi karo mana la noolaan karo.